كودي دمهل ياشا عفمات كي سومالي لان ايا ساكا وحي هوري مادين كودي دا جوكتا دا يقولها قورتي دا سومالي لان مهل ياشا عفمات كي يقروب كي سبا وين سلامنا سلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته انتا كدب ويدي كم هاد علينا اجيبك اورتي نسوا اجيبتين انو قودي دا جوكتا دا يقولها قورتي دا هدان سواش كسور دا وادو وحويا نورتمر كوه الرئيسة نمسجها مع عضوات بعد ذلك نكوي يلا أو عافمات وكو ورسوله مسكتين نصون نودا وحيانا الله يعني إذا كتجي سيس كذا دوم يسوع كتجي لكن أنا حكومنا أما نسكفر يسنو لبا وحويا حالات حمضات أو عافمات بأمك ذلك إن سامي صي isbitaal ka weyn ee caasimada hadii aad tagto iyo isbitaalada kale barafad ka boo xadarkaysa ee dadkii xumad soo daadanaya xaaladii xumaduna imka aad buu sareysay oo soo laba kacaysay waliba ee maxaa ka qabtaan oo ka qaban kartaan idinku xaalada maanta dalkeenu ku jiro ee isbitaalka weyn se kuma filay maxay idin ka qorsheysan in meelo kale ee ku tala bixisan in dadka lagu daryeelo ama lagu qaabilo een tasaddaxad waxa weeyaan daawooyinka hadda imka farmasiyada iyo ay iibiyaan een waxaan ku raadayay meelaha caafimaadku ee dhakhaatiirtu een ma kan taroshaan oo kuwa dhacay iyo kuwa kale ma martaan oo ma eegtaan een oo control power ma saartaan ma garanaysaan baragshad ma saartaan wixii dhacay iyo wixii aan dhicin markuu sanadku imka dabayaa qadis baan ku jirnaa waqtigan oo kale oo waqtiyada loo baahan yahay in la eego dawooyinka aan isticmaalayno dadkeennu waxay u guranayaan sida magaranta xaddaafa marka waxa ay guranayaan ma ka kontrooshaan ma ka eegtaan wasaaradda qaybta caafimaad ee magaalada in qiimaha ka jibiso aan la mid noqon qiimaha jaamacadaha lagu barto kormeer ma ku sameeyeen marka hore waa kow su'aasha ay rabaan waxa ay farmashiyada magaalada shabuuxa tamin halayoo taa kormeer insha Allah ma laga kolay deewo wasaaradda partner bala tiro wala shaqaysan labadaan dhalinyarada mooyo kale saddexdiina waa weyn waa soo gaadheere firbiyadu firfisiyadu iskiilo meter bay soo jirsteen xilligi ay soo gaadheen lagu hadera laba albaab isku qabsan ku jira arkaysa ma idinka horeeyeen meedika laysamada siya ma soo eegtaan meesha laga furayo taay taas ka tagaya sulawad ba jirto ma garan karo oo roolka ku leedahay laakiin dadkii si raashinka dawadii u dulbanayaan ya si raashinka dadkaaba aad looga ifsan jiray dawadii waana ogtiiro dadweynka ilaa dhaqtar soo qoro lama ifsan waxa kale oo lagu soo taaganahay dabaan dhaqtar la soo kariyo de dhaqtarka way jajabka joogay oday gaari joogay oo albaugaas guay albaugaa bisikta guay sawirkii waa akhri kar waay dhaqtarkii la soo kariyay la faaha dhibrad barku xaarkiisa ku dul fadheenkii ayaa in xamar ka yimi oo dhaqtar aanu sawirkii tusay oo sawirka halka ka soo buuxay teenagaana ama cid ay loo kareysa ama dhaqaale Soomaaliland cashuur sayn halaga mushaarkiis halaga siya deen la soo hayrgareeyo la soo kareeyo taa wax lagu jeedaa de qualification ka ku xidhaan dadka imanaya dhaqaatiirta ah iyo in aan ka daba tagta hadduu adan lagu sheegto dadar soo sameysan kara oo dawo ogtii dunida laakiin in laga daba tago meeshi oo ka soo baxay oo la ogaado haddii deebid baragti qaadanaya la inoo soo diro mushkiladeeda baragti kulku waa sheeko sheekada waa la iska ilaawaa anigu waxa runtii baan joognaa waxaasa ka dhacay degmooyinka iyo goboladeena maxamed madani marka ilaa xayaysiyo oo la yiraahdo ma garanaysa anigu madaxaan dawooyo calooshaan dawooyo uurkaan dawooyo waa takhasus waa sir waxa laga shaqeynayaa waa dhaqtar qof baa la badbaadinaya qof ayaa la badbaadinaya nin hadduu yaqaano wadnaha inuu keliya ka shaqeeya maaha waxaanay u badanyihin meelayaasha caafimaad fi fashan baa ku dhacay anuu dhowdhatar baan maro wacayy macaan baad leedahay
يو إكفشن وات وات بروبلم فور إكفشن باي ها ها ترى بيني كليه يقول إكفشن قاطع مركب عويلة من الزياش عثمان كاتين تتكون مجازيتين وتتكيني ولي مم خل من أجانا بيا أيا إنتو بتعقدي لقى قاعدين مدارك حقل قدوتي أمرت 24 هذا كذب عليني مركب أنا وعافان ليها هذا اللي كده شقدي نيو قتة حتى لكن رول عينه تجاه تتكلم بتبين وهو العلدي وهو يدي وأبريرته وهو العشي إنه قبيل مي قبيل ما كان نعلا قبيل فيها آه شو هذا ودينا وعوين وين ودينا وين من الدين وين أباردان هو نحرت أنا قاعد يجي ولا أصله guddida mihalayaasha caafimaadku ee Soomaaliland waxay u sheegeen guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland tii qaranka ugu lahaydeen inaynu qaybihiin intii annaga naga soo aaday ina maanta gudaneysa waanan idin ka mahadcelinayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay yeeritaanka aan noogu yeedheen waa mid annaga aad murto de waxa la yiri xaruufka geela lagu maalo waa la culaa waxa mooda maanta in aanan la yara culaysano dardar u baro ka sii qaydayna iyo hawl aanu sii wadno marka sidaa awgeed waana wada shaqeyntii intii qaranka idinka idinkaga mudnayd iyo intii anaga naga mudmayd baynu iska wareysanayna aad iyo aad baan taa idinka mahadcelinay saddex qodob baan jecelahay inaan anigu jawaab ka bixiyo mid waxa weeye waa sixirkii jaamacadaha ee uu noweydiyay xildhibaanku aad iyo aad ugu mahadsanahay sixirkaasi mid hawlaha iyaga oo aanan wax ka qaban karno oo aanu geli karno ma aha xilliban taa jawaabtii intaas aan ka bixiyay ta kale waxa timi badqabka dawooyinka badqabka dawooyinka waxa jira hay'ad xeer ku dhisan oo dalka ka dhisan oo la yiraahdo hay'adda dhowrista tayada ama quality control commission baa waxa la leeyahay wixii cunto dawo inta badqabkoodaba hay'adaas aa qaabilsan insha Allah bismillaahir kariim iyadana way iyana waydu la kulmiyo de kala warbixinteeday degaysan ayaa ilaahay idin ka rajaynay xumada xumada maanta dalkeena haysa aad iyo aad baan uga xumahay wax laga yaabaa qayb naga mid anaku halka fadhinaba inay maanta hoosta ka yara hayso waana mid alxamdulillaah rabbil caalamiin waa mid qadar aan la timi laakiin waa mid wasaaradda caafimaadku ay ku shaqaleedahay la tacaalayso ومن هوشيدي كتشرتا ومن وربحنا هذه حتى تلفوننا أينو وطو وين سيدا أينو قبت بادينو مركات هانا وزارة عافمات كعياء ينا كو هولا وكتشرتا ومالو البميليا أينو كما قالو يكو تلبحين كسامينا وانا ميدا مدى آذي آذي وحنا وانا قدر الله أو الله كاني سؤالة حنا لويدية قارنا أنكي سيقارو نوخو سيان قارنا واتن فيصل كهبلي su'aash ugu horeysa dhakhaatiirta ajaanibka ah dhakhaatiirta ajaanibka ah cidna kama qarsoona in halka u shaqeeyay maadeen annagana waa wax weeyaan waa maxaa loo oran jiray qodax lagu mudan weeyaan laba arrimood marka jira dhakhaatiirta ajaanibka ah annagu markii dhakhaatiirta ajaanibka aan soo maraan waanu baadnaa qaar badan waanu celinaa laakiin runta la isu sheegayaa dhakhtar kasto ajaanib oo Soomaaliland jooga qof la Soomaaliland waa soo xambaartay waxa weeyaan marka qaar kood baan saari kari laanahay qaar kood baan ashkateen kari laanahay anagu inta tamartayada ah idinkuna waa ka warhaysaan anaguna waa ka warhayna ilaa systemka la bedelo oo ay sidaa uu Faisal sheegay hay'adaha dawladdu gacanta intay isqabsadaan yiraahdaan meel looga soo wada jeesto ajnabiga iska macalin karno dhakhaatiir badan oo wanaagsan ajnabi way joogaan annaga marka qof ajaanibana loo keeno horta waxaan sameynay saddex arrimood oo khuseeya ajaanibka saddex sano horteed waxaan soo rognay in qof ajaaniba oo aan takhasusigan specialist aan wadanka la keenin oo waya inaga carruurteena baa kasoo baxday jaamacadaha waxaan ku khasabnay inaan nurse ajaaniba la keenin wadanka waxaan hableheena baa kasoo baxay jaamacadaha iyo inamaba nurse-ki bartay waxaanu ku khasabnaa marka waraaqahoodana loo keeno in qofka ajaanibkiihi haysto ugu yaraan saddex sanadood oo khibrad ah oo wadankiisa ah marka processka marka la bilaabo waxa information ka la helo jaamacadaha lala hadlaa
jaamacadu qofku sheegay inuu ka soo baxay jaamacadu ilaa ay wax qoraal ah noo soo diraan oo internetka ay soo saaraan qoraal shahaadada ma approve kareyna ma marka qaar badan horta albaabkan ku joojinaa imikana waxaan isku dayna waan isku dayna inaan ku nirahno dadkan isbitaalada leh private ka ah iyo kuwa dawladda ba intaani ajaanibka keenin inay waraaqihiisa ka soo horaysiiyaan ama waraaqaheeda oo annagu aanu fursad u helno bil laba bilood in la baaritaan loo sameeyo oo hadda ma qofka ha keenin marka dad badan oo isbitaalada ayaa arintan la raacaa oo yiraahda lix bilood soo socda hebel waxa ka dhamaanaysa contract-kii waxaan keenayaa dhaqtar aan ku bedelo taatiir badan oo wanaagsan oo dibadda ka yimidna way joogaan arrin saddex afraad baan iloobay waxaanu isku daynaa inaan ku khasabno inay qof ree somaliland oo dhaqtara tababaraan taasi may suurogelin weli oo dee waa qofkii tababarkii qaar baan doonayn cidba tababaraan laakiin qofka employer-ka ah qofka soo shaqaalaysiinaya qof ajaaniga waa inuu ku talagalaa qofkani sanad buu joogaya ama labuu joogaya haddaad ilma ree somaliland wax barto aduu hadhow ku anfacayaa ilmahaaduu anfacayaa waalidkaaduu anfacayaa taasna waxaan doonayna aanu hirgelinno sannadaha soo socda aanu qof walba ku khasabnaano in shaqa fadaxno tababarto marka dhakhaatiir ajaanibka ah qaar badanoo xun baa jira waan isla wada ognahay sababaha ay u bixi laayihiin kuwaas kuma dheeraanayo waxaa xildhibaanku ka hadlay dhakhaatiirtan odhanaysa wax walba waan qabtaa intiina badiinna waa garanaysaan marka anagu hadda bilownay waxaa jiray dhakhtar macow nin la odhan jiray oon ku caan baxnayba anagu dhakhtar macow waxyaalaan ku erinay waxay ka mid ahay wuxuu yidhi madaxaan daweeyaa dumarkaan daweeyaa caruurtaan daweeyaa maskaxdaan daweeyaa dhabarkaan daweeyaa war wax cid walba daweysaa ma jirto oo taana waa ogeydeen halkii ku dambeysay laakiin guul wanaagsan baanu ka keennay taa waa laisugu wada tegay immigrationka qolada amniga waa laisugu wada tago waxaanu xoogga saarnay inaan ninkaa cid walba liist baa loo sameeyey waa ogeydeen shaakadiisa laba kuna qof baa loo safay annaguna waxaan ku adkaysanay in waddanka laga saaro waana laga saaray marka imika qudhatigeeda qoladaa kulikuliga sheegnaysa hadaan ka war helno tamarta iyadu haiska yaraatay waxaan isku daynaa inaan hano inta loo shahaadayaa ku siiyo qofka imika intuu noo yimaada yidhaahdaa maskaxdana waan qalaa dhabarkana waan qalaa labada shahaadoodkeen adduunyada mid unbaad labada shahaadaad laba meelood ka shaqaynaysa waa laba shahaadood haysataa ood laba residensi martay ood laba board ka register garaysan tahay laakiin way naga yara hoostaayo waanu ognahay waan la soconaa qolooyin kulikulliga qof walba oo ajaaniba horta ree somaliland bay u badayin qoladan wax walba sheeganaysa iyo ajaanibkaba marka ajaanibka waxaan isku daynaa inaan giijinno intay noo timaada waxaa jira disciplines ama takhasusyaal aynaan haysan oo inaga aad inoogu yar kuwa waxaan isku daynaa inaanu dhiiri gelino ajaanib la keeno marka ajaanibkii waan ka baxay kulikulligiina waan ka baxay herbalka dhibaato badan baa naga haysataa waayo qofkiio herbal la siiya ku imanayo dacwoonayo oranay herbal baa la isiiyey wax iga qabta horta nimankan herbalka sameeya meelna kama haystaan NHBC license wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda ganacsiga ayay ka qaataan license marka annagu haddaanu nahay NHBC influence-kan kuleena aad bay u yartahay ama waxaanu ka qaban karnaa haddii laga soo dacwoodo wax dhowto le anshax marin loo sameeyo dee waa la qaban karaa qofkii laakiin imika herbalka waxba kama qaban karno arrinta ku xigta waxa weeyaan xayeysiinta nimanka nin walba oranaya waxaasaan qabtaa kanaan qabtaa hebel baa ii imanayo kan ii sameynaya aad baan isku danay inaanu yarayno xataa beri waxaa jirtay inaanu heshiis la galay annagoon lacag iyo waxba toonaa bixinin shirkadda telison oonu niri idinku qaybtiina idinkuna qabta oo waxaa tidhahdaan qof allo qofkii xayeysiinaya NHBC licenkiisii keen muddo laba saddex sano aynala socdeen marka iyaguna de waa businesso xaggii businesskay ka eegayaan annaguna waxaanu ka eegaynay halkii muwaadinimadoodii iyo markaa waanu berigaa wa tii baan haddana bal imika waan isku daynaa oon ka hadadlaa goor walbo inaan inta personal relationship inaan la samaysanoon u tagnay baan ku nidi axsaan noo sameeya oo dadka imanaya ee sheeganaya waxaan waxaa tidhahdaa NHBC soo mar muddo badan bay ku hayeen cidhiidhi imika waxaad moodaa in daboolka laga qaaday oo dad badan xayeysiiyaan taana waanu ku dadaalaynaa inaan halkii ku celinno oonu telesom iyo shirkadaha kale xayeysiyada iyo t v-gii radiogiiba aanu silaahno bal la galno heshiis ama aanu dee wixii aanu ka qaban karno aanu wacyigelinno iyagana
جامعة هذا دقة ما لسنا كقفي ويدي إمسة جامعة ده إلى هي إن بقى أنا بس أنت جامعة ده الكور هينا إسماعيل وين مسين تكور هينا أنا بقول أبيه تمان الكور هينا أفكر إلى ما تجامعة ده ما هي هي استريش كنوس بي إيه كسب فيرا شو دواري أرحب بحين لكن لبيه تمان كم دوم لبيه تمان بقى أنا جن مارج استرقيسان وأكو يميت أما مر كان الله هذا اللي يميت مركا وحا انغو ان اوادو لانينا انو ارتيدا كسو بخدا جامعادها انغو نو ريجستريشن لايسنسينو وحي جيره جامعادا انو انا نقونسنين او نمرر بدل اسكو داي ان اي وخ كبدلان ساي وخ دغيان ان مركا ايغانا وحا انت عقابه او تهديك علميه كسو بخي انو لايسن هليني تاس ما لمي كو ادكيسمي لكن وحا ندون ان وحي د ام كدنبيه ان اسكو دايو ان لغا لغا ميدوبو سياسات اقفكي جامعتي ان ليس لهن ان ان الحيرات عروت لو ديدو اما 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 لو شيغو يغلي خدو ياما جامعتينا قفل بيد ولا قف بافرتي اما دد بافرتي امر هير بافرتي مركا ادي ادي وادقت ان ان البابده سو خيدا بيستريس كفرمسيه لا لسات برشا تيفي هرجيسا كفرحي الكا اصحاب هذا يقرب هذا ولسودك أبك الدهبشيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو دكتو أبليكيشن كدهبشيل إياد لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تجيري وغور رأي إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهبشيل هول فوضي ديها جمالية ديد السلام عليكم. السلام عليكم. وحن بجعلنا هاي وذا شركة نقول سحامد هو أقلاني إنترنت ضعيف وقتي ينفي عن إني كجع يارو. دل بإنترنت كفايبر كو أحمد حوار بدن نسكو حلين لما دال بدن كرا 818 سعد نو بحب ناتو. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. ما تكيش سما. ما شاء الله. سحب معك كوش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بات كوش بنكرتها لبات توم بات كوش بنكرتها.